waxa sharci abaarshantii iyo barkii galabnimo xurriyadiisa laga qaaday suxufi cismaan cabdi bade oo ah suxufi ka howlgala gobolka gabiley kana tirsan baahda muqbahiya caalamiga ee badda cas 24 tv ugana soo warramo gobolkaasi waxaana wararkan soo gaaraya sheegayaan sida uu noo xaqiijiyey wariye cismaan cabdi bade laftigiisu inuu ku xidhan yahay bilaa dambi 13 saacadood saldhiga dhexe ee gobolka gabiley taasoo wax dambi aan lagu haysan sidoo kalena wax dambi oo uu leeyahay loo soo bandhigin ayaa waqti haadir kanay waxa kala xusid mudan in aanu waxba cunin waxna cabin ilaa amintii la soo xiray ilaa amintan in joogno taasina ay u dheereeyd aga jugleen iyo sidoo kale handadaad ay u geysteen booliisku taas way ka madnuuceen guud ahaan ba dadkii soo booqan lahaa hadaw maran xiriir la sameeynay wariye Cismaan Cabdi Bade oo inoo suurta gashay inaan qadka telefoonka aanu kala xirnay isagoo ku sugan bartamaha saldhiga dhexe ee gobolka Gabiley ayaan wareysan la yeelanay waxa u dhacay sida taa assalaamu calaykum bade Alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Een waxa jira warar soo gaaray oo sheegaya in xurriyadii laga qaaday xilima laga qaaday xagga saxda ku sugan tahay. Waa run weeyaan xurriyadda waa laga qaaday waxa la xadashay santii iyo barkii la qaaday. Waxaan ku xirnaanay saldhiga dhexe ee Gabiley waxaan xirnaanayaa. Een xarigaaga yaad ee u sababaynaysa ayaa saacad u maleeynaysa inuu ka dambeeyay. Waxa la sheegay taliya saldhiga soo xiray oo aba taliya ku xirnaanay. Een ma jiraa in dambiyo lagu soo bandhigay oo ah kuwa lagu seedeeyay ilaa waqti haadir kanay. May wax dambiyo oo la soo bandhigay ama lagu eedeeyay ama waran lagu soo qabtay ma jiraan in ma jiraan laamahaayeen ururadaayeen saxaafadu ay ka kooban tahay ee gobolka Gabiley iyo guud ahaan laamaha amaanka wax kula soo xiray oo haa way jiraa waxa ay la soo xiriiray qonkeyd ilbay la soo xiriiray oo waxa ay la soo xiriiray SPC oo waxa ay la soo xiriiray waxa ay la soo xiriiray maartii bulsha TV een ugu dambeyn xaaladadu hadda insay tahay walaal xaaladadu waxaan ahay in xurriyadii laga qaaday oo bilaar een aan wax dambiyana wali lagu soo aan ugu cadayn wax dambiyana warna lagu soo xirin aan wax dabiibaayo yahay hata hal iyo handadeen way aga tuuleeyeen in wax ku xidhanay kaadi hata uu dhex karo ilaa xal ilaa xaligi la soo xiray raashid maxunool mudoy ku dambeeyay dalka waxa ku soo badanay xadhiga lagu la kacay ama loo geystay saxafiyinta ay ka howlgala dalkani gaar ahaan saxafiyinta ka shaqeysa warbaahinta madaxa banaan iyadoo mas'uuliyiintii kala dambeysay ee u kala dambeysay hukoomadii kala dambeeyay ee dalkani ay caadisteen ku tagay falka awoodaha saxafiyinta inkastoo muddooyinka uu dambeeyay saxafiyinta ama warbaahinta madaxa banaan arintaas si weyn uga qaalisay haddana dhagna jalaq looma siinin oo waqti xadirkani baa wada arkaysan waxa dhacaya waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaar muqbahiya caalamiga badda 24 TV magaalada Hargeysa